taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerar qaraxyo oo lala damacsanaa qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mooto bajaaj ay ka buuxeen walxaha qaraxa isla markaana ay saarnaayeen rag hubaysan ayaa waxa ay ku qaraxday wadada Taleex ee magaalada Muqdisho. Taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay qarxiyeen waxyaabaha kale ee qarxa ee saarna mootada isla markaana raggii saarna ay ku gubteen gudaha mootada sida uu sheegay, waxaana uu tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay wadihii mootada bajaajta oo dhaawac ah u dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku hayna bambooyin aan qarxin oo ay wateen annaga ayaa si nabadgelyo ku fulinay. Waxay macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa Ilaahay mahadiis, ma dhicin wax khasaare nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn, ma dhicin dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof. Marka Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas in ay ahaayeen ciidankuna ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan argagixisaas rabta inay falidbiyeedka geysato. Annaga bataadka intii qofoodoo saarneyd waa gubteen, qaarna iyaga ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawacaya ciidamada amnigu gacanta ku hayaan, intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meeshay yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo iyagu ay wateen afar qoryihii ahaayeen iyo waxyaabo kaloo qarxo aanagu aan qarxinay. Waxaad noo sheegtay qof dhaawaca inuu jiro, qofka dhaawaca marayadu ahaa hubkan iyo xaggee loo wado, wax tafaasiil ma kaysaa? Anigu inta aan hubo wuxuu ahaa qofka dhaawacii wadihii bataajta bambooyin badanaa meesha saarna. Marka uu fashil dhaco ujeedadii la waayane waxna way qarxayaan ayagii sababta Ilaahay ku kalifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annaga fulina oo si nabadgelyaan ku fulina ummaddan ka badbaadin, qaarna meeshay ku qarxeen. Galabnimadii maanta ayay ahayd markii qara xoog leh laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay wadada Taleex ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagarka maqaayadda Fatxi. Waxyeelada qaraxa ayaa la tilmaamay in uu ku koobnaa dadkii saarnaa mootada qaraxa waday ee ku qaraxday wadada Taleex. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.